awe si wanaagsan daawadeyaal meel aad joogtaan waxa ku soo dhawaatay wararka kooban oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee aan ka jiro xilliga madaxweynaha Soomaaliland Muusebiix Cabdi oo Baalmo uu ku sugnaa Jabuuti maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa muxuu isla soo noqday wadal shabaab oo lagu eedeeyay inay tishay ciidamo iyaga ka tirsan oo ku dhaawacmay weerar ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen booliska dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxay xilligan iska kaashanayaan ee ay ku heshiiyeen dhinaca ciyaarahana xulka dalka Morocco ayaa dhigay taariikh cusub oo kubadda cagta kadib markii ay noqdeen xulkii ugu horreeyay ee ka socda Afrika ee gaara afar dhamaadka koobka adduunka qodobadaasi iyo kuwa kale ayay ku dhegaysan doontaan ee ku soo dhawaada Muusebiix Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kadib markii uu soo dhameystay safar uu ku tagay magaalada Jabuuti caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha ayaa inta ka muuqatay safarkiisa magaaladaasi kaga qayb galay xafladda biharka gabadh u dhalay madaxweynaha Jabuuti oo uu geed fadhiistay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya inkasta oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin haddana wararka laga helay Jabuuti ayaa sheegaya in halkaas ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna u yimid ka galka xafladdaasi meherka lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne waxaase ay ku soo beegmaysaa xilli labada dal ee soo hadal qaadeen in dib loo bilaabo wadaxaajoodka uu socday kaasoo laga gaarisanayo aayaha dambe madaxweyne Muusebiix Cabdi xukuumadiisa ayaa war saxafadada ay soo saartay shuruudaha ku xidhan dib loo bilaabo wadaxaajoodkaasi xukuumadda ayaa wali war rasmi ah ka soo saaray safarkan madaxweynuhu ku tagay dalka Jabuuti iyo marka laga yimaado xafladda uu ka qayb galay waxyaabaha kale ee dheeraadka ah ee uu kala soo guriyay noqday dalka Jabuuti taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ah oo safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa halkaas heshiiska shaqo saaxiibay dhigiisa taliyaha ciidamada booliska dalka Jabuuti General Damalesh Gabra Makel taliyaha ciidamada booliska dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyay iskaashi dhanka amniga iyo wada shaqeyn la xiriirta wadaagista xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidamada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar oo safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ayaa heshiiyay iskaashi oo dhinaca amniga iyo sare u qaadida tababarada ciidamada booliska la saxiiday taliyaha ciidamada federaalka booliska Itoobiya General Damalesh Gabra Makel ayaa lagu jiray warka soo baxay xafiiska taliska ciidamada booliska Soomaaliya heshiiskan ay kala saxdeen taliyaha booliska ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe uu soo hagaagay xidhiidhka uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay falka baxsan xuquuqda aadamaha oo ay sheegtay inay ku kaceen kooxda Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab ay boqol ka mid ah dagaalyahanadeeda oo ku dhaawacmay Aadan Jabaal ay laysay war saxaafadeed ee dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay hal meel ku laayeen dhaawacooda arrintaasi oo ay dowladdu ku tilmaantay mid ka baxsan xuquuqda aadamaha diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba dowladdu waxay sheegtay in dadka la laayay in ay ahaayeen dhalinyaro la qaldan oo si xoog ah Al-Shabaab ay dagaal ku soo galiyeen waxay dowladdu ugu baaqday dhalinyarada u dagaalamaya Al-Shabaab in ay dowladda isu soo dhiibaan si ay u helaan amni iyo dhaqan celin xulka kubadda cagta ee dalka Morocco ayaa noqday dalkii ugu horeeyay Afrikaan ee gaadhay wareega fadhamaadka ama semi-finalka koobka adduunka kadib markii Yusuf Al-Nusayri oo qaybti hore ciyaarta gool ku dhaliyay xulka Portugal ciyaar sabtidan maanta ka dhacday garoonka Al-Tumama Stadium ee dalka Qatar libaaxyada Atlas oo sidoo kale ah kooxdii ugu horeysay ee carabeed ee u gudubta wareega fadhamaadka ayaa Portugal ku daray liiska dalalka reer Yurub ee ka reebeen koobka adduunka Morocco ayaa hoggaanka ciyaarta u qabatay daqiiqadii 24-aad markii Al-Nusayri oo shabaqa koobsaday goolkii ay xulkiisa guusha ku raacday waxaanu ka hornimay kooxda adag ee Portugal waxaanan ciyaarta ka hor u sheegay ciyaartoyda in ay tahay in aan taariikh u qorno Afrika aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ayuu yiri Waleed oo ah tababaraha xulka dalka Morocco intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa warkeenii